kulan waan daawadayaal halkan waa nuxurka wararka ku soo dhawaada warar falangeen iyo dhacdooyin aanu halkan ku baahino kuna falangeeno waxyaabaha daba doontaan haddii la weynraal uu ka noqdo waxa kamid noqon doona kulankii baarlamaanka Soomaaliya ee dib loo dhigay kadib weerarkii Villa Rosa waxaan soo gudbin doonaa wararka ugu daaman dhacdada kulankaasi baarlamaanka ee dibta loo dhigay oo aanu halkan ku falangeen doono kuna faagidi doono galkacyo weerar sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay wararkii ugu dambeeyay aanu barnaamijkan idin kugu soo gudbin doonaa haddii la weynraal uu ka noqdo iyo axmed madoob oo soo bandhigay ciidankii ugu badnaa uguna qalabaysnaa maamulkaasi jubbaland oo si weyn looga hadalhayo guud ahaan soomaaliya cududda ciidankaasi uu axmed madoob haysto iyo markaasi awooddooda markaasi saanadooda ciidan iyo sida al-shabaab ay markaasi isku gufadisay deegaanada maamulkaasi jubbaland ee uu ka haystaan ururkaasi gobol dhan oo jubbooyinka ka mid ah qodobada ayaa kuwa kale ayaa daba doontaan soo dhawaada oo ku biiro daawadayaasha nagu xiran halkan si aad qayb uga noqotaan wararka warbixinada iyo dhacdooyinka aanu halkan ku falangeeno kuna faagano haleegaray shargaray qeyb toosan aragtidaadi waxay kula tahay ku dhaaf daawade mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idin ka leenahay daawadayaal saaxiibayaal aynu ku bilowne kulankii labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya dib loo dhigay kadib weerarka Villa Rosa kulan wadajir oo maanta ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib loo dhigay sabab la xiriira hotelka Villa Rosa weerarkii ka dhacay madaxtooyada qaranka qoraal ka soo baxay gudoonka sare ee labada agal ayaa waxaa lagu sheegay in kulanka dib loo dhigay kaasi uu ujeedadiisu ahaa ka doodista miisaaniyadda 2023ka gudoonka oo fariintan u diray dhammaan xildhibaanada ayaa sidoo kale sheegay inuu dib ka soo sheegi doono xilliga uu dhacaya kulanka oo ah mid muhiim ah dhammaan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa ayaa la yiri in kulankii wadajirka ahaa ee labada gole baarlamaanka dib loo dhigay gudoonka labada gole ayaa dib ka soo sheegi doona fadhiga xiga ayaa lagu jiray qoraal ka soo baxay gudoonka baarlamaanka weerarka Villa Rosa oo al-shabaab sheegata ayaa la xiriiray baaqashada kulankan maadaama uu wili howlgal ka socdo ama markaasi aaga madaxtooyada oo ah halkii lala eegtay sidoo kale dadka markaasi laga soo badbaadiyay ayaa waxaa ka mid ah xildhibaano ku sugnaa hotelka oo ku yaalla inta u dhaxaysa tiyaatarka qaranka iyo godka jilco oo ah xindaab aad loo ilaaliyo walaac xoogan iyo tuhuno badan ayaa laga muujiyay sida al-shabaab ee ugu suuragashay qorsheynta weerarkan oo lagu galay dhismo ku yaalla meel amnigada si weyn loo ilaaliyo isla markaana ku yaalaan bara control oo lagaga socdo dagdagaga Villa Soomaaliya si kastoo ay xaaladda noqoto fanaaniin siyaasiin qarkood argeysa ka yimid waa fanaaniin aan qarkood argeysa ka yimid iyo markaasi dad joograyd ayaa laga badbaadiyay waxaas ugu magac dheeraa wasiirka amniga ee Soomaaliya xildhibaanad sacdiya oo gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo la sheegayna in kulankaasi xildhibaanada Puntland way markaasi ku yeelanayeen halkaasi ay goobjoog ahayd ama markaasi ku sugnayd sidoo kale waxaa ku jira wasiir dowladayaal iyo shaqaale kale oo dowladda ah dadka weerarkaasi laga badbaadiyay dadka geeriyooday ayaa sidoo kale waxaa ku jira qaar qurbajoog ahaa oo dhawaan markaasi Muqdisho yimid oo maalmo qura markaasi joogay kuwaasoo si weyn markaasi tacsiyadooda barta bulshada ee Facebook-ga la soo marinayay weerar sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay galkacyo faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar qorsheysan oo maanta maleeshiyadu weesan ka geysteen waqooyiga magaalada galkacyo ee gobolka Mudug kaasoo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac intaba leh maleeshiyadku hubkan ama hubaysan ayaa rasaas ku furay goob ay ku sugnaayeen dad shacab ah kadib waxay markaasi iskaga carreen goobta sida ay sheegeen ila dadka deegaanka ah inta la xaqiijiyay waxa dhacdadan ku dhintay ugu yaraan hal qof iyadoo ay ku dhaawacmeen laba kale waa goobta gaari ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka maamulka marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray halkaasi lagu dilay ayaan la Saciid Faarax oo ka mid ahaa dhalinyarada ku nool magaalada Galkacyo xarunta Mudug weerarkan ayaa daba socda dagaal maalmo koor ka dhacay waqooyi Galkacyo kaasi uu dhixiyo laba maleeshiyo oo ku murmay dhul ku yaalla halkaasi dhanka kale ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan weerarkaasi khasaare dhaliyay iyo howlgallada xiga ee la sameeyay maadaama dhacdadii hore ee howlgalkan ama markaasi u dhacay weerarkan ay kantay in Mudug markaasi mas-uuliyiinta iyo gudoomiyuhu ay sameeyaan baaritaano iyagoo sheegay inay ka shaki qabaan isku dirka iyo ka dhaxshageynta beelahan in markaasi weerarkaasi uu sabab u ahaa ama ay ku dhex jiri karto kooxa argagixisada sida ay hadalku u dhigeen baarisna ay sameynayaan iyagoo digniin u jeediyay in markaasi weerarkaasi uu dib u soo laabto laakiin maanta mar kale ayuu dhacay degmada Galkacyo ka kooban Koonfur iyo Waqooyi isla markaana ay ka kala taliyaan maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa waxa inta badan ka dhaca
falaladiga kuwa amniga guud sida garaaxyo dilal qorsheysan iyo sidoo kale iskoor imaado weesan oo inta badan ka dhaxdhaca dhinacyada ishaaya ama markaasii ee gabayladaasi wada dega sida ay leeyihiin ama markaasii sheegayaan xoguhu si kastoo xaaladda noqoto daawadayaashii nagu xiranow qayb kale barnaamijkayna baqadeenay أحمد مدوبة وحو صار لغاية عدد عيدان او حوغان سووين ايا لو فاقيدة ايا عيدان كا عدد داسي حوغان اي عدد داسي هستا اي غلابيسان اي ساند داسي عيدان اي بادان اي وصابن لغاية أحمد مدوبة ايو سيدا ارور كاسال شباب وو هستو قبل كاميدا قبل دا جوب بلان محي تاهي دب عيدان كاسي أحمد مدوبة وصابن لغاية اي وزير كا دفاع اي تليا عيدان كا حوغة دالكا dawina dowlad goboleedka Jubaland Ahmed Maxamed Salaan Ahmed Madooba ayaa boqosho ugu tagay ciidamada galabka sida ay loo diyaariyay howlgalada ka dhanka ururka Saal Shabaab ee ka bilaabanaya deegaanka Jubaland madaxweynu ayaa kormeerkan ku weeliyay wasiirka difaaca dawladda federaalka Soomaaliya Abdul Qadir Maxamed Nuur Jaamac taliyaha ciidamada xoogga dalka saraye guutooda waa Yusuf Raage oo Jubaland u joogay maalmahan bilaabista howlgalada ka dhanka ururka Saal Shabaab Ahmed Madooba oo go'aantii halkaas ka hadlay ayaa tilmaamay in ciidamadan ay ka kooban yihiin noocyada kala duwan ee ciidamada Jubaland kuwa xoogga dalka isla markaana ay diyaar u yihiin xoreynta dalka sidoo hadalku u dhigay sidoo kale wuxuu sheegay in marka deegaanada la xoreeyo kadib ay diyaar yihiin hay'adihii la wareegi lahaa shaqada gaar ahaan ciidamada booliska iyo nabadsugida iyadoo markaas la bilaabi doono sidii dadka deegaanku ay u soo dooran lahaayeen dadka u adeegaya argagixisadu waa lagu jabiyay dagaalka ka socda gobolada dalka waa la israacin doonaa ayadoo laga xoreenayo deegaanka Jubaland oo halka uu howlgalku markaasii xuugiisu ka bilaaban doono ayuu yiri waxa kale oo dadka shacabka ugu diray ama ugu digay inay ku katsoomaan dacaayadaha iyo wararka beenta ah ee gawaarisho ay faafinayso sidoo hadalku dhigay Ahmed Madoobe Ahmed Madoobe ayaa ugu dambeeyay ku amaanay dawlad waa dawladda madaxweyne Xaashiq Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Hamza Cabdi Barre sida uga go'an tahay nabad soo celinta dalka iyo cilib tirka argagixisada taasi oo hadaba guulo la taaban karayay laga gaaray sidoo hadalku dhigay Ahmed Madoobe hadalheen xoogan ayuu abuuray Ahmed Madoobe ciidankan xoogan ee lagu soo bandhigay dhul ballaaran kuwaasi oo qayb kale duwan lahaa gaadiid dhowr boqol gaaraya iyo saanada ciidan taasi oo qayb qayb markaasi u soo bandhigay dhul ballaaran oo banaann oo dhul lama degan ah iyadoo dood xoogan ay dhalisay ciidanka inta leeg saanada ciidan la soo bandhigay iyo gawaarida in Ahmed Madoobe uu ciidankaasi ku hayay Kismaayo iyo agaarkeeda Al Shabaabnu uu haysto gobol ka mid ah gobolada ugu barwaaqada badan ee Soomaaliya kaasi oo ku yaala dhanka Jubaland ama Jubooyinka si kastaba xaaladana goto dhalin la xoogan ayaa lagu jeediyay soo muuqashada ciidankaasi xilli dhawaan madaxweynaha Soomaaliya uu diray Ahmed Madoobe cutubyo waa markaasi saraayii guutooda waa Yusuf Raage iyo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya si Ahmed Madoobe markaasi ay u faaqidaan arinta ku gadaaman ururkaasi Al Shabaab iyo weerarka ururkaasi lagu qaadayo qayb ka tirsan gobolada dalkana ka bilowday in qaybtiisa ay kaalintiisa ay magantaa ka qaato sida markaasi la sheegay si culays loo saaro shabaabka badan ee ku sugan Jubooyinka si kastoo xaaladda noqoto Xasan Sheikh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ayaa doonaya inuu dhagago qorshahan ururkaasi Al Shabaab lagu wajahayo taasi oo dadka amaanka falangayay leeyihiin Xasan Sheikh Maxamuud bilaabashada ka faa'iideysiga dhagdhagaagaasi waxay u tahay guul weyn oo isagu markaas libin si kartay waayaha dambe laakiin faraaga maalmahan jira waxa uu keenay karayaa laga caajiso dhagdhagaagaasi taasina ay keento in shabaab badan ay u soo dhaadhacaan Muqdisho sidoo kalena ay soo galaan magaalada caasimadda Muqdisho iyo goobahi ururkaasi kolkii hore laga qabsaday sida ay sheegeen dadka iyaga arimaha amaanka yagaana Xasan Sheikh dhawaan waxa uu ku sugnaa Cadale iyo sidoo kale Masaajid Cali Guduud Nuur Dugle iyo sidoo kale deegaanka badan oo gobolkaasi Shabeellaha dhexe dhaca isagoo halkaasi habeen kula soo buriyay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya sidoo kale heshiis soo dhaxdhigay beelo walaalaha oo ku dirirsanaa gobolkaasi si kastoo xaaladana go'to dhagdhagaag ururkaasi Al Shabaab ka dhanay ka socda gobolada dalka ayaa ka jira Shabeellaha dhexe Hiiraan Galgaduud Jubooyinka oo iminka loo dhagagay iyo Bay Bakool oo la sugay inayna dhagagaan inkastoo dhinaca Galgaduud uu yahay dhagdhagaaga mid liita oo aan markaas caga badan ku tagneen Nabadiin saaxiibayaal Nabadiin